بسم الله الرحمن الرحيم سود ويا صاحب يا الغن كان هذا كيسان وانا ادبات قد عدد وانا بلايا قد عدد بلايا قبصتي سوشال ميديا اريد بالله وضع نكن وحال الشيء يا ارهن قبيل الوهست إلا خارجي وها تنك هستي اونا نورين لدري با لي عدي او لي شيء ميديا اريد بالله وضع يا انا نوان شينا جاي جلي شان يا غسل لي يا حبيبي وما دام قبيل كأسو كذا شيء يدك هاتن وقعدت وجرى أما وقعد على عدوجا أيهين لبق قبائل أو دجال أما حرقف دجال أي كذا حيسو حتى بقى هاتن قبائل هذا الصوماليات أديات بس دجال يعني بتوين أديات وين بقى تاجن لكن هذا الله وقها الله سامين ترى قف كست أو بين آدم سامين إيش أي واحد أيتها إن يوري حدي أدي لسان أنا نورالان ربعي حدي أدي لسان خدك هاي صار دينا أو هاي عبيننا أحيانا الله يجاب كلا إيش هو كجت يا واحد أي تعدادك وحيلين من كان يمر كأيوك حانو السنة هاي من إيش هو كجت هايو وحيلين من كان هذانا وان اختار بالي وان اختار يمر كنا واقع حانو السنة هاي يا هذا الله أن وين سوى في تشم ويا أنا معه من كان سوى واه الله يو وحو واه الله يا قاب قف معها عن يمر كحانو السنة هاي هذا واه الله يا مرنا هدي الفيرسيد وحصل هذا هاي ورقف عادي أمير كيسو تشوغو أو تماما هذا هو سكمسو عاديين أو يعني استيلا طبعا ماشا كعاد وحان أمرين هيا هير ومرتق النقضي سوغو السعودال أهان أو إماضي أيو مرتق النقضي ويسودو ويين كدمنا وحالي ننكني وابساس أو وحو وابساس هيا عما واجاجوس أو وحو كإماضي دادكي عادو وها قبائلات كا هاي نغسو الشيذي ayuu basaas u hayo heerkan uu rabo inuu warka qaado sida la yahay xaaladda sahan buu aha macnaheeda arintaas ayay iska dhaadhiciyeen oo ay aaminaan si wacdaatay ayagu ay aaminaan macnaheeda midna waa is waafajin waye oo yaani waxa la yahay waa dhaqtar hadaba dhaqtarka dhimirka aha dhaqtar inuu markii si hore aha waa macquul oo qof wax bartay oo aha oo waxa weeye aqoonta dadka waa waasha moogt markay yaani tan badato oo anada level ay noqoto aqoonta dadku way waasha marka dambe qofku aadi ma noqonayo marka qofku hadii uu aqoon ay ka tambalatay oo markii si hore u dhaqtar aha kadibna uu dhimir noqday oo maskaxdiisu ayna tamam ahayn oo fadhinin waa macquul inuu meel uu yacana u qasdin uu iska galo maadaama uu yahay qof xanuunsan oo maskaxdiisu ayna si toos u shaqeynayn uu yahay laakiin nin dhalinyaro oo sidan oo kale oo xoog leh oo macquul ah yacana ilama aha in uu iska iman karo heero cadawgiisa oo uu garanayo ama uu og yahay inuu isku dhiibo oo imaado oo wali ba hadana marto noqdo sidan yaani qaabkan hadda arkaysan ee degan ee aan han farir ku jirin ee aan cabsi ku jirin inuu hadana u hadlo yaani waa waxyaabo aniga aan iskeeni waa yaani isku kiga qaban waayay oo xaqiiqda aad iyo aad jira wax kale weeyaan haddii kale la yaab kale ayaa wax ay tahay heeri dhibaatadan sameeyay ama qabaailki sidan sameeyay sida la sheegay labada qabaail ee meesha isku dagaalaya waa leel kase iyo habar gida gaar ahaana sacab iyo saruur iyo adugu adugu labada jifo iyo waxa weye heerka kale ee aan sheegay ee leel kasaha haddaba dhowaan waxaan qiyaasayaa colaadooda in lasoo afjaray oo leeshiisiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weye fiqi wasiir fiqi yaan qiyaasayaa dhowaan in lalahaa heero ayuu macnaha magaranaysaa heshiisiin hayaa maadaama asagu qoladan uu kasoo jeedo طبعا arintan aad iyo aad u falxunta hadii laakiin arintaas ay cadaato oo ay cadaato oo dhab ay noqoto yaani ninkaas in la dilay oo la kharajiyay aan kulli garan mahay islaanta sidan u hadlaysa ama waxa weeye ee qeyliyeysa ee ku haleelaysa ninka ee qoriga wadata garan mahay in ninkeedii la dilay in walaalkeed la dilay in waxa weeye naadeerkeed la dilay garan mahay yacni kulli qof unbaa laga dilay iyada ay wax isku yihiin oo isku dhow yihiin oo jecesha oo ehelkeeda abaa laga dilay haba la dilo yacni waa arrin kale oo dembi kale oo iyadan wax way kabaha er aad iyo aad weyn weeyaan laakiin haddii heerkaasi ay ninka dileen xaqiiqdii waxa dhici karta in arrintaasi yacni heerkaasi ay balaayo ku dhacdo ama masiibo ku dhacdo.
معقول واحد صوتا دنبي آدي هاد وين بقلان آدي هاد دنبي وين بقلان حقيقي نكس دا او هالله ماسكين كا عمرين هايو يعني هورت إله بان نقو حقيقة ربتا إله بان نقو نكس انو هانين بساسا نين دبات اتشيدا نين وحوي يعني دنبي يكرائر كلا اتشيدا نين بساسا او هيركا يعني ومرتد او يهي دباتا كوالا او ظلم كوالا يين او يهي نين مظلوما وان دنبي وذن او نمرا او لكن هدان اخترا او هيركو دونو حكسو اتشيدا يعني ايضان و sheekada kale oo ilaahba iyada naga waxa kale oo la yaab leh oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay ninkani inuu raad gadanahay raad gadashada waxa kamid ahaa koow kaba dacaasab qaba raad gadashada yaan si dabcan dadku u yaqaanan oo qaabkaas waa kasoo lixinaya laakiin koow wuxuu qaba kaba dacaas oo aad iyo aad u liita oo kaba ragu ay xirin jireen ama kaba yaan macquul oo qof weyn ma xiraan hayo sida ay ogeyd waxa laga yaabaa inuu isleeyahay waa lagu soo raad qaadi طبعا بديون واسا سورها القادة موقت كبان نين ميل مرهي حل علادة مركي اللي تشوغو قف كان هلات كي سواء الحاقية تشيا انو يقف ميلش صغري او روي انو دالله يو اي انكالا واي احرنتا هادية انو كقدبنو وحو شاكتي قابيل كو واساوي هاي قابيل اهن احاين بو شاكتي سيلا شاكي طبعا وحو احا نين وحوي حبر قدير او ساعدة وحونا شاكتي انو ديها الدر dirta laakiin sida la yeeshay gaar ahaan beesha suraha waxa is dagaalsan yihiin mareexaan oo xagan iyo galgaduudan dhinacan ay isu dagaalsan yihiin laakiin halkan haatan dhibaato ka dhacday waa dabcan waxaan maleynayaa inay tahay mudug aan laakiin galkacyo iyo xagaas macnaha iyo sax dheer iyo way aan xaqiiqdi arrintani waa arrin la yaab la wallahi billahi laakiin waxa u baahan tahay heeraha wax weeye reer muduga iyo kuwa wax weeye meeshan waxaan ku dhalaa kal gudud haday noqoto mareexaan iyo qoliyaha dirta xagga isku laayn haya haday noqoto qoliyaha hawiyaha iyo waxa weey kuwan waxa weey laal kasaan iyo xaggaas u dagaalaya jeertaanka xaqiiqdi waxay u baahan yihiin in la dhaxgalo dawladdu dhaxgasho oo dhigin daadan haya ee dawladdu ayna macnaha ay careless ka tahay dadku the more cycle for the more is seen laayn haya qabaailadu the more is seen laayn haya qabaailadu oo la isku dhamaanayo oo baabaha isku noqonayo the more Soomaali ay sii kala fogaaraysaa weeyaan marka dadba dadka isku dhow yihiin ba islaaynayaan sidaa awgeed waxa dhibaato ay ka taagan tahay magaalooyinka ay dadku degan yihiin ulul baa ka kacaahaya haddii noqoto xagga siyaasadda waa isku diidan yahay haddii noqoto xagga dhulka iyo daaqsimeedka waa isku diidan yahay haddii noqoto baadiyaha iyo daaqsinka waa isku haystaa haddii noqoto magaalada iyo xagga dhulalkii waa isku haystaa iyo xaafadii oo weerar iyo weerar celis ayaa ka jira marka arrimahaas oo dhan xaqiiqdii dowladda gaar ahaan Puntland yacni qabaa'ilaad isdagaalaya waxaa loo baahan yahay inay horta xaliyaan oo wax weeye arrintan la dhexgalo oo dadku ay ogaadaan maadaama arrintan ay xarkeedu aad iyo aad u furatay oo arrin la yaab leh oo aad iyo aad u fogaatay ay xaqiiqdii tahay arrintan baraha bulshada aad iyo aad baa loo wadaa ninka hadalladiisa iyo gabadha hadalladeeda siday macnaha gabadh u dhigan islaamka ugu hareerayso xaqiiqdii waa laba shay oo kala fog oo aad iyo aad u kala yaa raqaab daran weeyaan marka طبعا ما مقرين ما جرتان قلا استغالسين هنا هاتن لكن طبعا الى كله waxaa la sheegaya inay yaan nag iska dhigayaan oo haddana isbaab inaya marka qabiilka kale ee loo gurmado ee nabada jecel markasta waxa weeye barfuuqa nabada iyo dawladda iyo lacagta iyo adduunka barfuuqa yuuna noqonayn ma jirteenka waxa leh qoyahan dagan reer Puntland gaar ahaan kuwan mudug degan iyo wax weeye meeshan galgaduud sidoo kale galmudug in dadka islaamka ay wax weeye reer baadiyaha la kala xaliyo oo la kala maslaxiyo oo arrimahooda iyo dhibaatooyinkooda la dhexgalo oo arrintan kala fogaatay ee foosha xun ee wax weeye sokeeyo dagaal sokeeyaha la dhexgalo oo dadka maaratay la kala maslaxiyo aad iyo aad muhiim u ahaan lahayd xaqiiqda.